odayaashani iyo waxgaradkani oo shir jaraa'id ku qabtay hotel Allore ee magaalada Berbera ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxay ku hambalyeeyeen isla markaana uga mahadnaqeen xilal badan oo ay sheegeen in gobolka Saaxil beeshoodu ka hayeen oo intii uu talada dalka la wareegay madaxweyne bixi xilalkaasi beeshooda gacanta dib loogu soo celiyay iyagoo si gaar hoosta uga xusay maareeya wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera oo dhawaan wasiirka horumarinta biyaha Soomaaliland uu magacaabay waxayna sheegeen madaxweynaha ka sugayaan kuraas kale oo muhiima oo ka mid ah gobolka Saaxil iyo dawladda dhexeba odayaashan iyo waxgaradkani oo arrimahaasi ka hadlayana waxa ka mid ah hadalladoodii anigoo ah Chief Aaqil Cabdiraxmaan Xuseen Xasan ahna gudoomiye ku-xigeenka xuqaasha gobolka Saaxil waxaan ku hambalyeynayaa madaxweynaha iyo wasiirkaba magacaabista uu u soo magacaabay gobolka Saaxil gaar ahaan degmada Berbera maareeyaha wakaaladda biyaha Saleeban Cabdi Xuseen Looliye oo ah nin mudakara aqoonyahana jaamiciya oo aanu aad iyo aad ugu faraxnay Ilaahayna aanu uga baryayno sidaanu ku naqaanayna aanu aaminsannahay Ilaahayna xilka ku asturo halka maanta wakaaladdu maraysana oo hore uga sii qaado waxa aan leeyahay madaxweyne waxaan kaaga mahadnaqaynaa magacaabista aad u soo magacowday maareeyaha wakaaladda biyaha aqoonyahanka insha Allah bismillaah alkariim waxaan madaxweynaha rajaynaynaa hadii Ilaahay ka dhigo sida aad u bilowday intii imka aad xilka timi in aad xilalkii deegaanka ee gobolka Saaxil naga maqnaa aad soo wada celinayso insha Allah bismillaah alkariim iyo ku kale ka sugeynay dowladda dhexda hadii ay ka dhigo taas markaa waxaan tusaysaa in aanaguna wax xisbiga kulmiye hore ugu soo dhirino oo halkii aan ka sii aan da ka dideynay ama aan arkaynay nin duulaan adan ugu haya in aanaguna hore ugu soo dhirino aan dhaxda kulmiye talaabo hore u soo qaadno oo aan da noqono baalasha ama garbaha ku duulayo xisbiga kulmiye lagana yaabo in daawadi aan ku lahayn markii hore xisbiga haddii aanan xorriyadda xisbiga ugu jiri jirin kulmiye in talaabooyinka isxigeen maanta uu na tusayo uu na tusay inay na tusaan anaguna aan noqono qaar hore ugu dhirida oo de inta wadi ay ku lahayn xisbiga mid ka badan ku yeesha laya magaca dhalinyarada gobolka Saaxil waxaan aad u hambalyeynayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Saleeban Cali Koore anigoo ugu mahadnaqaya magacaabista ay soo magacaabeen maareeyaha wakaaladda biyaha Berbera Saleeban Cabdiraxmaan Xuseen Looliye oo nin aqoonyahana oo waxbartay karti leh aqoon leh kana soo bixi karta shaqada loo igmaday waxaan Ilaahay ka barinaa Ilaahay u fududeeyo xilkaasi waxaanan madaxweynaha leenahay madaxweyne waad ku mahadsan tahay boosaska u soo celisay beesha maqaya ciddii ka shaqaysay hawsha ee kale ee ka hawlgashay hawsha loo soo magacaabay Saleeban Cabdi Looliye Cabdi Xuseen Saleeban Cabdi Xuseen waxaan u mahadnaqaya cid kale kaasi hawsha ka soo shaqaysay ayaan u mahadnaqaya waxa kale oo aan leeyahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland tani tii horeysanayay noqon tii u dambeysanayay noqon waxaan kaa sugaynaa waxa iyo wax ka badan baan kaa sugaynaa haddaan nahay gobolka Saaxil khaasatan beesha Mas'cabdalle ee gobolka Saaxil Warigniri Star TV Berbera.